nalka hore hadamhe gudaha daar daaqadan xir fur sawda markaa intee shaada istaag badadlaha bartiisa ku celi xabad wado ama xeebta u soco xaa ii gal xasano xeeli ciyaal ku dhac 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 kalarku daaqad baxay dhac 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 taawadiyaal waxaa ila jooga oo durdur meedii ku soo biiray gabdhihii ugu shidnaa magaalada muqdisho haddee ugu shidnaa markaa dhihi jiray dadka qaar mooje u arki jireen hadda ugu shidnaa oo sax ee waaye ugu shidnaa oo aan jiiro ku jirin waaye team dance ayaa la yidhaahdaa hal qofaa ka maqan oo afaraad ugu ah team dance ay wada yihiin labo wiil waa kasii maqan tahay adi waxaa waaye afar gabdhood iyo labo wiil waaye oo yiris eh hadda team dance ayaa nala joogaa magacyadoodii ayagaa idin sheegi doona miki dance buja dance elisa dance iyagu soo naqabo beswaay oo xamar hadda wixii dance iyo raab waana fanaaniin heesaha raabka soo saara hadde heese iyagoo soo qaadin ma arkin oo muuqaalo iyo weli ma sameynin laakiin durdur meedii waaye kalkicinta durdur meedii aa hawada gelinayso iyagu soo celiyba maalmaha soo aadan kamisun waay wejigood kamisun waay tii ugu foolxun waa sheegaysiin tii ugu xun aa sheegaysiin haddii wada fiicnaadaanna commentiga kusoo qoraysiin maasha allah wallahi bilaa dad fiican ay ahaayeen diyaara u tiimo qoftii ugu foolxun in la karbaasho haddii afartii wada fiicnaatiinna sii la rabi waay haddii hal qof xumaato haddii wada xumaatiinna waa danceriska magaalada muqdisho ugu shidan haddee durdur meedii mar kasta wax cusub ka fila xabad wado ama xebta u soco xaa ii gal xasanow celi ciyaal ku dhac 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 dhaxda ku dheg dhab dhac dhac bbmida xijaabka cadda gacanteeda xaadaxaaceen waa xalaal markadan xumaan xaaraam fakin baar dhale aabba xalaala haraka haraka hakunaa baraka adiwaa noqotay sidii maraxa lafaha jabina katumaa sharaxa madaxa goyna kacba maraqa maxaa ku ogtahay nina dance maxaa ka xasuustay madhina kugun labena madhina kuwi kali kaliga madhina kuwi kali kaligood ma burina jidadacna jalaatamaya jalaaqsanaa qofta hordheera qurux badnaa qofta qaali weeya anaa ku haystay ka wareejiya oo idinkiiyaad hays had marka daansigaan kaftan ba idinka aha hadda daansi gacanta leeka daansiyon laakiin lugaha caadadaawadayaal surwaal iyo waxaasna ma gashahayaan dadka qaar waa ogahay durwaal iyo maa xijaab waay tiim wada xijaab saani xijaaban yihiin hees oo waxay ahayd hadda ka hor xabad xijaaban maheen oo hees lasoo qaada maheed raab oo saasaa jiray hadda ka hor marka hala soo dhaweeyo maxaa ka xasuustay ninka lalahaayo maxaa lalaha tiimka raabka raabka xamar qaada dhallinyaradan kin arash sharmaboy kinzola
حبيب أنا كنت بحلم بيك بعني يوم ولا يوم حبيب لكن يوم حبيب لقل حبيب وقل قل يوم ولا يوم حبيب عربتان كي إماتين of course عربتان كي إماتين سعودي مس يمن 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 from يمن را from يمن هل أنت يمن أيوة كبير شيء كبير أيوة يمن يمنية كل شيء جدا أيوة يمنية وأفتخر حلو يا يمنية وأفتخر هس عربي هس عربي عربي نوع يلي بلاو أذي بلاو الخالص تحديدا يلي ناسيني يلي ناسي وحبي وشاغل بالي حبيبه احكي لي يتركني وحده بهالليالي ما بتسال عني يوم داب عيوني وانا عم باري يلي ناسيني يلي ناسي وحبي وشاغل بالي حبيبه احكي لي يتركني وحده بهالليالي ما بتسال عني يوم داب عيوني وانا عم باري عادي ما هذا كان عربي إذا كويس دونان سومالي إذا كويس دونان سومالي إذا كويس دونان دانسر واحد إسبانيش حتى إسبانيش كله فوق إسبانيش بوليار إسبانيش والله بالله إسبانيش يقطو إسبانيش هيا إسبانيش صار نحن دونا هيا عند الله ليس الجيم ليس الجيم نو جيم لا جميل ليس الجيم لا لا, لا. كل شيء لا. كل شيء من عند الله طبيعي كل شيء من عند الله طبيعي شويه طبيعي لا شويه لا. ولكن شويه لا طبيعي انت تشوف بعيونك طبيعي شوف عليك شوف عليك اي ما عربت تدري جو ولا يبدي يقشدنا عربت قال هان يمن كي مادين سعود ما لسه ترحيلين وانا كسر سعود في اه وكسر نو ترحيل اوه جروب غير ترحيل نو ترحيل نو ترحيل يس ادركي وحس بوس كله يا سعودي يا سعود ما انا بنتي بقى ماشي ده بس ساعتين عدام بس عدي يمن وي بس ساعتين بوس يمن لي ما هي ماشي بوس كله بوس معها عمر رباط ولا بقدر خطر وشدن تاي ماشي بوس كله سومال بدنت ويد حلك امات سحميا يا افكاس ايه اذا كنت تدقن ايه مكلا ديني ابو مكلا حضر موت اديركي والسلام ادير مديرو والسلام نحو جوغا يمن جوغا بساتينو كنول هي حدي مقال كان بليس اكسو غاري هل غارسيا مالو ديبا ادير مديرو ريريم انك والسلام انت سلام انت اسا ما مو اولا يا ريريم والسلام انت ولالين سلام هذا سلام سلام سر سلام قصاد كل اسحل مي الله سلام وحمري شتين بغردان ميكي دانس بونجا دانس اليسا اليسا دانس وايواشين انا ضد كوارث الجوره انا ولوسي خلاص كوالا انا ما انت وصل بيستنا در رمضان حواي لبس معك حسن لبسك بلاوكيس لا داركتي وحا قرصن شيكدان بلاو ما يلدي بلاو لاوي يا بلاو لاوي لبس معها is gart mala ledin عادي ma haafad ku joogna amal le lugu imaad maanta abba haafad jooga san u jooga ha gurdu joog nur ala nur ma san og soo dhaqir kan nur ala nur down asxaabteen qiimay qaya badan ee gabdhaha waa danzaro waxay soo bandhigi doonaan heeso rap ah ee
waxay soo bandhigi doonaan ruwaayado qurux badan oo ay kasoo muuqan doonaan waxay samayn doonaan barankiyo haddaad ku oga durdurmeediya hal iyo laba qof iyo muhtaadiibaasho iyo hadda way kasii balaaratay waxaan joognaa xafiiska durdurmeediya sharaf gaar inoo tahay wejigood inaa arki weysiin waa cambaareheena bliis qiimeen waay beri ama beri dambe xilliga noqoto adoo la soo bandhiga xilliga noqoto aan soo bandhigi doonaa facebookoodi waa sheegaysaa marka walaalayaal annaga waxaa waaye taalanti ina soo bandhiga dadka taalantiga leh dadaan waxay idindhahayn xasuntoob iyo idinka waaloyaha ina idindhahaan laga yaaba hadda idinka dharkiina ama meel ka feedan yahay may ama suwaal gashteen may hadda maxaa leedahay daawadaasha waxaa leedahay qofkaas oo waxaas aaminsan qofna meeshaa isdhigtaa lagu gooraca naagba waxay iyada ogoshaha lagu sameynaa si fiican waa tahay adigana dacaaya iyo waxaa loo joogin leh waa adig xasantoob number one jagaalkunahay anaka ya jagaalkunahay xasantoob maskii u maceeyo waay maya jag oo siikay alaabtuu keenay jagjag yow siikay ilaa hadda ma weydiinay aniga jag maxaa ka wadaa ma dhihin yacnaato jagan kugu ahay maxaa waay yani okay kugu ahay ama kugu haasta camal kugu haasta waxyaa waa ku jeclahay miya waa u maleena sidii ma jeceshin sidadina mis wax kale waa jag ku jeclaa miya mis walaalkiyaa walaal camal walaal camal miya midaasin waa ay ku xumeysay walaal hada waa sitin miki dance buja dance Alisa dance. The dance. Al group dance. Yes. Group dance. Dance. Yes. Kamera da quruxda badan. Waxaan noohay kaamirman ugu shiban magaalada Muqdisho. Al kaamirman. Al habibik. Master Mukhtar Gadudu. Al habib. Mukhtar Gadudu. Liban Shorla. Ayaa sidoo kale. Dhinaca farsamada noohay. Tan iyo kulanti dambe. Siyaasiyo. Nabadgelyo. Bye bye.